عدوغا ملي بشيكتو امريقا مسوق قابتو عدودا مسولي احني عليها وعسي امونو كغلو لا عركو موقو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميلة شوكتان بقول انتها بونا حيث بضان ومركلا يبرامج كيني عويسك برامج كينا مانتو حكو سوق قادرين مدناها مشارها حزب قوضاني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ايام مدل مانتو كهالي وحا وكشيكي الى الدعوة وحنو شرحانا هاي شعبك السومالي الان ملك استوتو غيرنا ومشارح لي ديان قارنا ومشارح لي انا سيفي عروض اللي جيستين باتش على هاي عدك عبد الرحمن عبد الرحمن عرو وحو عد صدي انو الشعب كرهي السومالي الان ونقود اهان وشرحان يهي او كرسي مدحوينا هاي ساران وكرهبو وارور كاسي سوما عدا wuxuu idin sheegay oo fariintiisu tahay in dadka reer Soomaaliland gudeeyo dibad iyo wixii ka arhaystaba oo marti u yahay kursiga in la saaro oo ka codsanayo in dadka wada sharaxan yahay deegaan gaarnaan uu sharaxnay warwarkaasi ma idin wada gaaray qodob kalena uu ka hadlay waxaan u yiri sidan qarkadu waa laga yaaba dad ama lay tirinayo ama deegaanada ka soo jeeda oo si anshax daran u hadla ama cid maayo aan idii xaq u lahayn inay maagaan waxaan ugu sheegayaa shacabka Soomaaliland kaasi anigii bi metelo halkaa joog Cabdiraxmaan waa ku ololeynayaa isu Cabdiraxmaan mar walba wuxuu ku fiican yahay horta hadalkiisa in la turjumo maanta ana idin turjumayay tahay kayga fahmaysan ana idin turjumayay dhageysta waxa kaloo idin sheegay dad badan oo dadka media ka caayo xisbiga wadani magaciisa sheegta inaana isaga matelin ayuu idin sheegay dadka media idin ka caaya ee xisbiga wadani ku shaqeysta ee Baabulaahi iyo Liibaan Bidaar iyo Mahad Aaqil iyo bahalkii in Umar Dool waxa soo dhana inaana isaga matelin xisbigiisana matelin ee u bari ka yahay buu idin sheegay qodobka labaad Cabdiraxmaan Erro okay bal siiso Cabdiraxmaan oo markale dibaatooyin badan bayna soo maray dibaatooyinka dalka gaaray qof waliba waa ka dhiraysan yahay xuduudkeenu halku taagan yahay waynu ognahay ciidankeena dibta gaaray waynu ognahay mararba xukuumadu tilaahda wadani baa jabiyay ciidanka hadda taliyaha guud ee ciidankuna waa muuse sida suuf qorayo maalintii dhibtiina gaadhayna muuse waanu tagno waanu ciidankii ka waran waruma hayay wiil dhibtaas oo gaadhayda ciidanka ka xunahay ciidanka muuse ma leh qara kale kisbina ma laha okay waa dhageysateen Cabdiraxmaan Erro waxa kale oo idin sheegay in ciidanka Soomaaliland xisbiga wadani lagu eedeeyay tabkii ka soo gaaray 22kii August aanu mas'uul la isagu ka ahayn buu idin sheegay war qodobkaana Soomaaliland fahmin saddexda qodob buu ka hadlay waxa kale uu ka hadlay Cabdiraxmaan Erro oo uu sheegay hadalkiisoo dheeraa in ninka mas'uulka ka ahaa ciidanka qaranku uu yahay madaxweynaha Soomaaliland taliyaha guudsiga dastuur ku dhigayo uu isaga yahay buu idin sheegay in yar baa ku darsanaya falanqeyna muuqaalka meel dheer noo si gaarsiiya gaariya wuxuu yidhi waxaan godobteedu harin garaad leedood ogtahay ninkaaga masuugay gole Cabdiraxmaan Erro in badan baan ku dhegganaanigu oo shaarka iyo raqabada haystay doorashadii horena dadkii codkooda uu ku waayey ee miiqa daba lahaabanahay ilaahay marka laga baqooyey inta qoraalan ka sameeyey Cabdiraxmaan Erro een ku dhaliilayeen ku sheegayeen faarta ku qabanayay way trabeel bay ahaayeen demigaana ilaahay naga dhaafay isagana waa la hadli doonaa laakiin waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan Erro shacabka reer Soomaaliland inuu yahay nin nadiifa oo shaarkiisu dhaqan yahay baan idiin sheegayaa dhiiridii aan ku caayi jiray hadalkaygu gaadhay oo maanta waa ka soo jawaabay wixii aan ku haystay oo dhan ee huwanimada ahaa maanta wuu ka dhaxbaxay oo isagoo calankii la lugeynayaan arkay calankii isagoo la lugeynayo sida taageerayaasha calankii saa u sita ayaan arkay maxaad ka doonaysaan marka waa musharax maxaad ka doonaysaan ma inuu calanka u sita wada rabteen marka erro maxaad ka doonaysaan ka sugeysaan war anigu erro waan ka fuqay haddii aad u codaynaysaan iyo haddii kalaba laakiin anigu waxaan taageersanahay mar walba oo idin sheegayaan la gabanayn
oo mar walba idin la hor fadhiyaya ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi Xildiid codkiina iyo ilmaada Real Murqiinaba ninka isku geeyay leeyahay codsigay waa ka waxaan ka dhaxarkaa danta qaranka waxaan ka dhaxarkaa isku wadka umada waxaan ka dhaxarkaa go'aan waxaan ka dhaxarkaa qof hoggaaminta u dhashay hoggaaminta iyo inaad follower noqoto oo dadku ku jiheeyaan waxa fiican inaad adigu hoggaamiyo go'aan la tahay haddii dadka go'aan ka sugto hoggaamintaad way dhamaatay waa u dhamaatay hoggaamiyaha astaamaha hoggaamiyaha ugu waaweyni waa go'aan qaadasho iyo inuu isagu dadka jiheeyo oo dhinac u jeediyo wuxuu doonayo dadka u jeediyo laakiin haddii aragto hoggaamiye taageerayaashiisa hor kacayaan oo iyaga ku tusaale qaadanaya waxa uu jeestaan baa u jeesanaya hoggaamiye ma noqon karo kuma jirto filosofiyadda hoggaaminta qof raaca taageerayaashu xagga u bataan iyo aragtiyooga kolba u leexleexda ma noqdo hoggaamiye hoggaamiyuhu waa ninka go'aanka adag leh waa ninka aragtidiisa ku qanciya taageerayaashiisa ee wuxuu fagaaraha ka sheego ay ku dhaqmaan wey laakiin ma aha ninka isagu ku dhaqma fagaarayaasha waxyaabaha ay taageerayaashiisu ka sheegaan ma waa difaantay baan maraynaya laakiin anigu Cabdiraxmaan Ciiro haa baan u hayaa cidii codayna sabab u codayn kartaa waa muwaadin xaq u leh kursiga inuu fuulo iyo in loo codeeyaba anigu laakiin waxaan mar walba jecelahay Muuse Biixi Cabdina soo celisaan madaxweyne ictiraaf aan taageersanahay Cabdiraxmaan Ciirana waxaan ku taageersanahay maanta inuu isbaraxay oo dhiiqdii lugaha kala baxay ma ku taageersanahay oo ina Cumar Dool iyo Baabulaahi banaanka iska dhigay iyo dadkii dadka caay jiray intii aan Cabdiraxmaan Ciiro halkaa kala talinayay halkaa kala hadlayay fariimahaygii ba gaaray xirsi baa dhegta ugu sheegay maalin dhawid horta xirsi dhegtay wax loogu sheegu diiday isla odayga dhegtu wax ugu sheegay isagana waxa iga gaarsiisan waa xirsiyow maalintii dhawid odayga faragorgor baad ku dhufatay adiguna odayga dhegtaada wax ugu sheegtaa waxa tiraahdaa gobolka saraar ee ka dhig baad tiraahdaa marka waxaan soo jeedinayaa protokol xumada xisbiga laga ilaaliyo iyo hoggaanka xisbiga xisbigu waa xisbi qaran Soomaaliland oo dhan ka dhaxeeya ana laga yaabaa inaan musharax ka noqdo waa xisbi qaran xirrana male kan kale hoggaaminaya xisbi Toriina la male marka xisbigaas protokolkiisa iyo hoggaamintiisa hal dhowrabaan leeyahay kamarada waxyaabaha loo hortimaadeen wax la idinku dooran kara maaha waana sababahan Muuse soo celinayo Muuse hal khalad kuma hayaa anigu hal khalad baan ku hayaayo halka khaladna waa qirsanay waa 25kii August wixii dhacay khaladka Muuse waan u hayaa ciidanka waan u hayaa laakiin khalad kale oo Muuse hoggaamintiisa ama maxay ahayday wax ka khaldamay oo hoggaamin xumo ka yimid iyo siyaasad xumo ka yimid kuma hayo taasina qadar Rabbi bay ahayd Muusena nin dagaal looga baqan ma ahayn wax qoran bay ahayd oo Ilaahay qoray bay ahayd Muuse madaxweyne ka adag dalka Soomaali maayo madaxweyne ka dhiiran dalka Soomaali maayo madaxweyne ka go'aan qaadashada adagna dalka Soomaali maayo madaxweyne ka dhaqan iyo xishood wanaagsan oo ka diin yaqaansana dalka Soomaali maayo waa nin mu'min wey Muuse mu'min dhalay wey Muuse Ilaahay barakeeyay leey madaxweynaha qaranku waa nin xishooda hadday dhinaca dumarka noqoto xitaa salaanta kama qaado waa nin dhaqankii iyo asluubtii iyo sumihii iyo haykalkii dowladnimo iyo hankii lagaga dayan karo qabli wey waa nin qabli oo diinta jecel oo ku dhaqma weeyo aad u xishooda wey marka madaxweynaha soo celiya cidna lama yooyotamo cidna miidiya kalama hadlo cid ka camalasaan ma jirto hadday dagaal noqotona Muuse waa Muuseno isagu si bareer intuu khayriyadiistaa ugu koodhanaya dabci qoriga hayo faro laakiin kuma wareegaysanayo idaacadaha intuu meelaha boor ma sii tago ma odhanayo ciidan baa jidka loo galay ma odhanayo waxa muraafaqada ma yaqaana ka wada waadi wada faantay baan maleynaya muuqaalkan meel dheer sii gaarsiiya nimankaasina waxaad u sheegtaan xisbiga u hadli jiray afkii xisbiga iyo xilkii xisbiga waxa hayeen banaanka laga mariyay dadkii reer Soomaaliland ciir maanta mar labaad dhacay idinka soo iman leeyahay nimanka war inta hadhawn bal odayga soo dhadhawaaduna heli maayo baan maleynayaa bal ka daayo inta hadhawn ka daayo baan leeyahay ayda dadka ka daayo xisbiga dadka ka diraysan ka daayo kulaylkii hiidkii odayga gaadhay laakiin naftu markay qarqarada marayso Ilaahay waxa ma aqbalo cirrooy xilli xun baad wax sheegtay sanad dhan baan kula hadlayo kulahaa war cirrooy ka daa dadka ku hadlaya gudbi kugu wadaan war oo furanyaan xisbiga magaciisa sheegin gaadhigaagii weeto la sheegay waxa la wixii aan kaaga digayay ayaa halka ka soo baxay inaan indheer garad hayso taas sheegi mayso inaan indheer garad hayo taas sheegisa sanad ka hor baan ku sheegay kulaa ka daa cirro ka daa
حزب عيال حافظ نبدأ كده بنقول يقع عم بدحين عيال حافظ هون عك جيت لنا كده بنقول حزب جوا حزب قرن هاي بدي قرن كا هون العقد قرن كوش غيري بجت كدولة ده سمعدي إلاري الله أنت أصلا لها أنت أصلا غيرني لا يروح يقول رتشين يا دي لا يكون قط هلق علي إنا هالشو وربتشوك تينا العقد واخذنا ماتي حبله هنا ده بقي واخذنا ما ده إني لا يكون قولي أنا اسمه ليه لكن قد قولي سنة اسمه ليه اسمه ليه ده أنا أركي ند قولي سنة سو براتوكول كي حزبينا كاميرا ده على أركي إنه قادو ليتو يا إلى هنا تلقى وحصار نوع عاصم نوع وبك هنا بقى أنا كده عيسى النابع أنا نقد عيك ها مقال كمال لرسي كارسية خير بعدك كده يا سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.